qodobada wariya waxaa idinka hayna careeda waxa ugu dooroon Washington oo ku hambabartay qorshe Shiinuhu ka wada reeraha Carbeed afa waxaan gaadhin 2 saacadood madaxweyne ahayd Iiraan oo ka buuxsatay gurgursha maaxay biyaha badeeda diyaarad markab ka haaday oo biyaha quustay qoys basaasnimo lagu daniyay oo ku jeebaysan Turkiga sarkaal reer Hargeysa ah oo lagu gabxay Muqdisho talo maxaa la isaga soo dhigay iyo gegida diyaaradu ka caabablayaan ee berbera oo laga buubayo wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idaahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena diyaaradda uu xayiigteeda lahaa dalka Faransiiska ee Britain ayaa ku shuluq tiri biyaha badda dhexe ee loo yaqaan Mediterranean Sea cumadahan oo ahaa nooca la dhaho Fashion iyo Sodon ayaa ka haaday markab guureynaya baddaasi oo lagu sheegay inuu xambaaro diyaaradaha wax la isaga rawo cishadii Arbacada ayay diyaaradani soo dhacday iyadoo uu baarashuudkii ka goostay ninkii shookaanta hayay markabkan ay ka buubtay diyaaradani ayaa magaciisa la dhahaa boqoradda Ingiriiska ama Queen Elizabeth London ayaa warwar ka muujinaysa in birteedu u gacan gasho ama ay xadaanba colka ay hayaan gaar ahaan Ruushka waxaa lagu sheegay diyaaradan in laga bixiyay aanteeno dhan 162 milyan oo giniga sterlinka dhinaca kale magaalada Ankara wararka ka imanaya waxay sheegayaan in mareegaha laga furay nin iyo afadii ay wada joogeen oo taxdhiga reeraha Yuhuudda la yiri labadan qof ayaa lagu tuhmay inay wadeen dhagadhagayn xuraan iyo basaasnimo hor leh oo ay kula soo jarmaado gudeen dalka Turkiga waxa la sheegay inay taswiir iskaga qaadeen Bayluulida oo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ka huluusho dalkaasi sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay sawiradii u daba ka dhiibeen qoyskoodii kuwaas oo ay ku dhaheen waa guri qurux badan oo aanu ka helay ee nala daawada haddaba taasi waxay soo waldaamisay in sirdoonka dalka Turkiga ay raad guraan oo daba jebiyaan iyagoo goor cilcilow ah hafsiiyay kuna qabiray booraanta wacooyinka ku yaala magaalada Istanbul waxay ku laba dibleysnaayeen 8 dhalaarood taasoo keentay iyaduna in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett uu ka duraanto Erdogan kana codsado in qoyska la dhuuxiyay la iska sii daayo ergey ka boqolay Tel Aviv ayaa isku shubay ceelka Ankara kaasoo ka dhaadhiciyay basaasiinta dalkaasi inaanay gebi ahaanba reerkan la dabray aanay ka tirsanayn wakaaladda sirdoonka Ingiriiska oo ay yihiin dad caadiya in la wadi jirayba waxaa la sheegay in qoyska la sii daayay oo diyaarad loo saaray meeshii ay ka yimaadeen dhinaca bariga dhexe Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay inay taabka ka buuxsatay markab siday shixnad baasiin ah oo qaab dhukusaada u shamaaxinayay markabkan oo Iiraan aanay xusin cidda la weliyo iyo marada astaanta ah ee ka lulatayba haddana waxay bitisay inuu tahriibinayay 150,000 oo tan oo shidaala ilaa hadda waxaa shookiga ka jiiqlay oo la jeebeeyay 12 naaquudayaal iyo weliba isugu jira shaqaale oo ahaa kuwii dhalada u saarnaa markabkan la soo xabaaray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa intaa ku dartay in shaqaalahan la warsanayo lana weydiinayo meesha ay wax u wadeen ee foolkoodu ku jeeday taliyaha ciidamada gaarka dabka leh ka haya badda dalka Iiraan ninka lagu magacaabo Ahmed Hayjan ayaa sheegay in ciidanka ilaalada kacaanku ka tab helay duul si tuugaysiya u dawinayay baasiin aan haysan ogolaansho reer Iiraan oo hadar dhiifoon ayaa indhawaalaba qoolka soo gelinaya maraakiib iyo huuriyo biyaheeda soo galay dhinaca kale toddobaadkii hore bay ahayd markii Teheraan dabarka ka furtay markab uu ka lushay calanka dalka Vietnam oo kacaanka dalkaasi muddo aan dheerayn soo qabtay arrintan ayaa la sheegay inay ku soo beegantay amin laga dhul sugayo dhawaan inay geedka wada dooyeystaan xukuumadda uu dambaabo Ayatollah Ali Khamenei iyo duulka careeda ku amarku taagleeya iyagoo ka wada jalbeeban doona arrinta dhira dhabatada iyo dhunkaasha ee Iiraan huursato haddiiba isu qoorlaabkaasi fulo waxaa la saadaalinayaa inay isku soo dhici doonaan Iiraan iyo reeraha dunida oo deeradu dhexdooda muddaba ka hiflahayd dhinaca Mareykan afada madaxweyne ku-xigaha ka ah Mareykanka ayaa la sheegay inay in yar ahayd naagtii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqotay Washington Kamala Harris ayaa 84 daqiiqadood ka adur dhabaysay cooshada cad ee Mareykanka looga taliyo kadib markii lagu soo booday duqii awalba lafaha gudahooda ahaa ee Ina Biden oo sariir la saaray sidoo kalena sanka lagaga xidhay maroorada neefta jiida waxaa la sheegay Ina Biden inuu siriray oo miyir doorsoomay kadib markii dhakhtarka loo jiiday isagoo la daaweynayay saacad iyo 20 daqiiqo Kamala Harris ayaa la wareegtay sidoo kalena ilaa xalayna intuu duqu jiifay waxaa la sheegay inay walaaqsanaysay oo ay dhigiba weyday furayaasha lagu sheego inay ku jiraan dhunkaasha sunta waabayda iyo dhira dhabatada loo yaqaano nukliyeerka waxaa la sheegay sidoo kale inaanay hawl kala qaban oo ay keliya ku sii yara fadhiisatay si ku meel gaar ah wambarka Ina Biden
sida uu boggiisa hore isaguna ku soo tutuweeyey kuna soo gasangeeray warsidaha jidka dunida ama The Wall Street Journal. xukuumadda Maraykanka ayaa tibix ku heshay saldhig loxos ah oo duulka indhaha shuqubaha leh ay ka qaydanayaan jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta. Washington ayaa ku sheegtay jabadkan cusub ee Beijing ka xalxalatay Imaaraadku inuu qoomi doono is-aaminaadii dhexdooda qotantay Dubai iyo Washington, taasoo bay dhaheen ku dambayn doonta halbacaad lagu lisay. hambabarkan Maraykanku la yimi xilligani ay kala dhaceen xeedho iyo fandhaal ayaa ku soo beegmaya goor bariga dhexe uu sibraarada u qaatay xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ninka la dhaho Lord Austin. maruu qolyaha wararka haaliga ugu dibinjaaqay saajinkani ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ahayd Khamiistii aynu soo dhaafnay ayuu sheegay in haddii xukuumadda Biden ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa bariga dhexe misana aanay taasi ka dhignayn in xididada loo siibay danihii uu ku lahaa bogcadaha beesha Carbeed. waxaa iyaduna in la sheega ah oo aan la sheelin in diigaanyada Shiinuhu ay ka soo doolaala tageen dhulkooda iyaga oo berrino iyo weliba xeryo guula ka ootay meel tahan ka dheer dalkiisa, ayna ka mid tahay saldhigga uu ku leeyahay dowladda oo kala rogan tahay Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maraykanku saldhiggan uu ka webiyey ayaa ah mid lala humbaalaynayay loona hadoodilay kaasoo aan la doonayn in sakuneef ka war helo. warku wuxuu sheegayaa in Abu Dhabi oo xidhiidhka gaamuray la lahayd reer Bogox ay hadda nafta u foorariday Daanbari iyo diigaanyada Shiinaha oo ay daaweysatay heshiisyo ka duulaya joog hoose. laba bogleynta Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inay tahay sidii uu heli lahaa cid suuq ka dhigata magaalada Abu Dhabi oo u kala socota kabadhayaasha carreedeg. shirkadda Shiinaha ee magaceeda la dhaho Huawei soona macmacda taararka fooniyaasha iyo qalabka isgaarsiinta ayaa dargado ay ku kala iibiso oo sal ballaaran ka xeeratay dalkaasi, taasina waxay sii tidicday xidhiidhka Dubai iyo Beijing. duulka reer galbeedka oo waayahan sheedda uun ka daawanayay isransiga jeesaska Carbeed iyo diigaanyada Shiinaha ayaa hadda istusay in xaalku ciin daaqayo oo la joogo milaygii la kala eryi lahaa labadan caasha isgeliyey. si kastaba ha ahaatee lama oga ilaa hadda waxaa Maraykanku ka bedeli karo isxulufaysiga labadan jeedhood. dhinaca Muqdisho nin lagu magacaabi jiray Maxamed Gaaxnuug oo ka mid ahaa dhalinta taxdhiga Somaliland balse ka howlgeli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa habeenkii Jimcaha ee aanu soo dhaafnay lagu waraq dhabay ararta gurigiisa oo ku taalay degmada Waaberi ee Muqdisho. Gaaxnuug oo ka mid ahaa lodadkii ugu horreeyay ee ka baxa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa isla dugsigaasi ka noqday bare ka dhiga aqoonta carreedeed ee loo yaqaano juqraafiga. wuxuu markii dambena ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siiba qaybta afafka qalaad. waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin karti iyo shaqo badan. wuxuu gugii 2018 u baxay dalka Qatar balse kumuu raagina wuxuu dib ugu soo laabtay xamartii uu ka ceelhayn jiray. waxaa la sheegay inuu halkiisii ka sii anba qaaday hawlihiisii wasaaradda ee uu hayay. Maxamed Gaaxnuug ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay tuugo maagtay in ay ka hororsadaan koortiisa telefoonka taasoo uu isna iska caabiyey. waxaa la sheegay in dablaydu wadatay qoriga sida daran wax u dardara ee AK-47. waxaa la sheegay in wadku Maxamed Gaaxnuug ku haleelay isagoo goor habeen badha isaga caweynaya qolqolka gurigiisa. laamaha nabadgelyo ee Soomaaliya ayaan iyagu ka dibinjaaqin sarkaalkan la wareemay iyadoo sidoo kalena aan laba calis weydiin halka ay ku aayoodeen shuftadii dilka geysatay. ugu dambayntii da'yarta reer waqooyi ee u dolaala tagta ceelka xamar ayaa meesha kala kulanta wax xil leh taasoo aan la garan karin ilaa hadda waxa loo eeganayo. intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay